subax wanaagsan, jimco wanaagsan guys, sida u dhintiin meel kasta dunida ka joogtaan. Fadlan haday tahay daawashada ku horeyso channel ka subscribe ino saar, like, share, comment si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Shaxdan maanta waa shaxda jimcaha kaliya ugu talagalay. Tan sabtida aad baa loogu sii fikiray hadu Alla yiraahdo. Marka laakiin tan waxay noqonaysaa tan maanta maadaama berri horyaalada ugu weyn caalamka ay jiraan ka fiirsasho fara badan ay u baahan tahay. Marka maanta marar badan waxaa dhahdeen odds fiican, odds fiican. Marka maanta oddska waxaan gaarsiinay ilaa $4 iyo bar, halka events-ku yahay 6 kooxood. Marka 6deena kooxood maanta waxaa ugu horeeya hoos ayaan kasoo bilaabeynaa Sporting Club Portugal iyo Gil kooxdan qoran tahay oo ka wada ciyaara Portugal Premier League. Marka Sporting Club aad taqaanaan koox adag inay tahay ka ciyaarta horyaalka Portugal Premier League. Guud ahaan ciyaarta tani waxaan leenahay inay badi karto oo wax warri gelimeyno. Marka adi hadaa shaki ka qabta lacala si dhihi karto Sporting Club de Portugal ma badi karto, kaldaas leedahay macnaa double chance ku bedeli kartaa, way kala badinaa ku bedeli kartaa. Handicap oo kale hadaa waa isticmaali kartaa, waa dhihi kartaa kooxdani hal iyo eber ku badinaysa, waa dhihi kartaa ebertan oo kale waa isticmaali kartaa, waa dhihi kartaa eber ayay haddii ku dhamaato telefoon ayaad helaysaa. Haddii hal gool iyo eber ku dhamaatana macnaha guul ayay helaysaa, waa dhihi kartaa. Marka laakiin ani ahaan waxaan isticmaalay W1 oo loola jeedo guud ahaan ciyaarta kooxda inay badi karto. Tan labaad, Atletico Bilbao iyo UD Armenia Almeria aan iraahde oo ka wada ciyaara horyaalka Spanish La Liga. Marka Atletico Bilbao sanadkani way yara xoogan tahay, marka awood ahaanna markii la dhaho UD Almeria kaalmaha ugu hooseeya ayay ku jirtaa horyaalkani Spanish La Liga. Atletico Bilbao waa koox khatar oo sanadkan aad ugu dhex muuqata horyaalkeeda. Marka guud ahaan sidoo kale ciyaartaadiin waxaan leenahay Atletico Bilbao inay caawa badi karto ayaan u dooqnay. Adihan marka waa isticmaali kartaa laba gool laakiin maana sidaarta waa dhihi kartaa. Handicap waa isticmaali kartaa, waxyaaba badan isticmaali kartaa, ku barayaa jirto oo casharaha soo gelsho YouTube-ka waa kasoo daawan kartaa, waxyaaba badan u isticmaali kartid. Marka laakiin anigaana fikirkeyga wuxuu noqday in caawa kooxdani ay guud ahaan ciyaarta badi karto. Tan saddexaad waa ragga taqaynan Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Bayern Munich oo kulmadii ugu dambeeyay marna laga badinayo marna baraj la gelinayay, caawa waan ku dhiirinayaa inay badi karto sida aan isleeyahay 99%. Bayer Leverkusen oo kaalmaha ugu hooseeya horyaalka ku jirta iyo Bayern Munich oo maxaa ku jira 12 dhibcood leh oo Union Berlin kaalinta koowaad ku jirta. Marka tani afraad mise shanaad meelahaas ay ku jirtaa Bayern Munich. Marka laakiin 12 dhibcood kaliya ayay leedahay. Marka sidoo kale caawa waan ku dhiirinayaa inay badi karto caawa Bayern Munich oo weliba 3 gool ama 4 gool ama 2 gool wax ka badan ay ku badi karto. Marka adiga hadda waa dhihi kartaa 1x oo kale waa saari kartaa, way badinaysaa ambrage, way gelaysaa, waa dhihi kartaa 11 ku saaran iyo 10 hore ku soo baray oo ah inaad total isticmaali karto over, inaad isticmaali karto handicap. Marka waxyaaba badan isticmaali kartaa, laakiin aniga guud ahaan ciyaartu waxaa leeyahay way badinaysaa. Angers iyo Olympiacos de Marseille oo ka wada ciyaara France League 1-ka, horyaalka France League 1-ka. Marka kooxdani ayadana waxay fadhisaa kaalinta Olympiacos de Marseille waxay fadhisaa kaalinta labaad ee horyaalka, halka Angers ay kaalinta 8-aad meelahaas ay ku jirtaa mise kaalinta 14-aad meelahaas ay ku jirtaa. Marka sidaas ay tahay waxaan isticmaalay handicap, waatan isticmaalo Olympiacos de Marseille maadaama way ay tahay. Waxaa leeyahay 1 gool ama 2 gool, haddii 1 gool looga badiyo refund ayaa helaynaa, lacala wax walba dhici kara. Haddii 2 gool looga badiyo loss waa, laakiin u maleynayo Olympiacos de Marseille in hal iyo xitaa looga badi kara isdhihi maayo, ciyaartan baraja way ku dhamaan kartaa, ama hal iyo eber ama 2 eber oo ayada guusha ku raacdo. Marka guud ahaan waxaan isticmaalay ciyaarta handicapka oo marka
وحقلو كسي حكتا هول سيتي يو لوتون تاون كوحان كورانتا هاي هول سيتي وها إكلن جامبيونس كأي كوحان كوضع عياران مركا قود هان عيارتو هان أصوح لني لوتون تاون إني بدي كرتا مي براجي قلي كرتا أيان أصوح لني مركا دي وادي كرتا وبدالي كرتا هان دي كابو كالي واستعمالي كرنا وحان دي كرنا كوح داني لابا قول ملوغا بدينا يو وادي كرتا وكالي مركا وفيرنينا ساسا وادي كرتا لابا قول ملوغا بدينا لكن أني هان عيارتا وحان حولي إني بدي كرتا أمي براجي أي قلي كرتا marka soo soco waxa ugu dambeeya kooxdani Porto iyo Braga oo idan ka wada ciyaarta horyaalka Portugal Premier League Porto oo ku jirto kooxaha ugu awoodda badan ee ka ciyaara Portugal Premier League marka guud ahaan ciyaarta Braga way adag tahay Porto na waa kooxa ugu awoodda badan ee Portugal Premier League ku jirta laakiin gudaha ciyaartu waxaan u xuleynaa Porto inay badi karto ama ay Braga gali karto marka guud ahaan shaxdeena maanta lixdan kooxood ayay ka kooban tahay halka diisku uu yahay $4 iyo bar marka koodkina waa kana jimca wanaagsan saaxiibayaal sidoo kale waxaan halkan idinku wargelinayaa wax walba jeceshahay inaan ka soo hadlo commentiga igu la wadaag commentigaaga waan qiimeey doonaa waanan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu la yiraahdo shaxda sabdidana hadhow insha Allah doorada wixii ka dambeeya qodobo kadib ayaan soo dhigi doonaa inta ka horeysa maalin wanaagsan jimca wanaagsan gulaya idin rajaynaya dhamaantiina.